السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود يالكوسو لواد ورك تي في سومالي كيبل وإن كجا إيمان يحرون تي في جا مقالة نيروبي قد بدأت كدا وندون تانا وحا كم من غندونا واربحين حيس بدن وكوسو بسن قوشي مدح وينها دولة سوماليا محمد عبد الله فرماتشو غاري وات كدا وندون تان ورك تي في سومالي كيبل مدحوينها سومالي لان ايا بارلمانك سومالي لان وحا ورقي هشيس كوسو بسن اصل ليج ملتري ودولة امارات كعربتا يكالي deganada Soomaaliland iyadoona heshiiskaasi ay saxiixeen baarlamaanka Soomaaliland munaasabadu xilka kula wareegayay xogayaha gobolka Maroodijeex ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa dadka ku nool degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay ka cabanayaan abaaro xoogan oo soo food saaray qodobadaas iyo qodob kale ayaa ku daawan doontaan balse ku soo dhawaada qadar adeega bulshada مدحوينها سوماليلان ايا وحا او هرتغي بارلمانك سوماليلان اساقونا كهر اقريو واربحنكو سابسان صلديق ملتاريغا دولة دا اماراتك عربتا اي كاليسانيسا سوماليلان ايا دونا بارلمانك سوماليلان اي انصحيين هشيس كاسي سيدو واركان انوغو ايغا يوريين فيصل فيفا مدحوينها قرنك سوماليلان مدن احمد محمد محمود سيلانيو ايا ساكا فردي وذاجرا ويشن مدنياش لبدا اقل قولي اي كورتي دي وكلا دا سماركانا كفرمي حارون تا اقل كبارلمان كسوماليلان كورتي دي نقولا كميدا هشيس حكومة دي سلاكش الدولة دي مارات كي سماركانا كسرايسان انسا ليق من التري اي كسمايستان مقالة دا بربرا اي حارون تا قوبل كساحل فردي غاني او شركو دوميني كو دوميها اقل كوضياش اي كورتي دا سوماليلان سليبان محمود آدن كان سو حضرين بقول إيه تضبيها فرطة مدنة أو كاميدا مدنة يشو كوبصدان لبدا أقل قولة إيه قورتي دي وكيلة دا أي وحبر بلو كولان كاني بفولي سمر كان دلوء دا غارهاند إيه كدوغن وعديو إحلبانا دي فردiga غوبچوغا كوها شير قدوميه فردigan آهنا قدوميها أقل كورتي دا سومالي لان سليبان محمود آدن وايان وحبان تين رجوغا مدحويدي قرقا وحينو إنه كهربه أريد بريان با تلقون بلوكو هذا انتا سيكا ديبوحو قدوميهو كوسو دوي مدحوينها سوماليلان مدانا احمد محمد محمود سيلانيو ازوغو نبار بلو قودة غلاي هشيسك حكومة ديسو لغاشي دولة دي مانات كيكو ادن انسا ليق ملتاري لغاسم يمقالة دبر بري حرونتا قبل كساحل وحانو سي قطر دير ادولو استاقي مدحوينهو اجان دياشا مقالي اكو دوغان اسلي هشيسكا سي ساقو ندوري زيازين تيم دوين كي لغاسو قد بيسي وينوغا ديرين اي هشيسكا انتا كدب مدحوينه وحو هنبلي مدحوينها عصب ادالك صوماليا محمد عبد الله فرماتشو مدرك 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 م
waxa shacabiga reer Soomaaliland gunaanadkii madaxweynaha qaranka ugu baaqay inay u gurmadaan walaalahooda tabaleysan ee xilligan abaaraha baasan ay ku dhufteen ee ku dhaqan deegaanada reer Guraaga intaas ka dib shir gudoomiyihii fadhiga aan gudoomiyaha aqalka wadayaashay guurtida Saleeban Maxamuud Aadan ayaa la wareegay mikrofoonka isagoo mudanayaashii fadhiga goobjooga ku ahaa ku wargeliyay inay dhageysan doonaan khudbada ku tacaluqa heshiiskan iyo sidoo kale faa'iidooyinka laga dhaxli karo hadii uu hirgalo way jeedinayaan buu yiri wasiirka ka tirsan xukuumadda وزير كدولستا هودا يقديد كإركا سوماليلان فرحان آدن حيب ايا بربلو قاتي ميكروفونكا إساقو مدنياشي فرديقا كسو حادريس قطر دير اوغو شرحي اتندها غاران دي كليين سيان بقاد كيشيس لالقالو دولو دي مارات كوكو سلايسان سالديقا ميلاتري إلاقا سميني بربرا إساقو نمد مد وفافاي قضبو تلمامي اند حلقل ونقن دونان بشد سوماليلان إذا مركانا لغا دحلي كروه اوكو دوغن سليشيس كودي هيسا سلمي من الفريق الكوبي التمريض الصومالي الواحد يفتح حيله الواحد يفتح حيله يسعى حق كرا تا كرا ده قوة جدا سلمي من ده أنا هو وافق سلمي ده في سيدا طب يا عطا لو كلا لي وحضر في الإمارات عرفت كل شيء يا تمريض الصومالي يعني مش عارف أنا مرتين waxana ka hor intaan wasiirku bilaabin khudbadiisa mudanayaashii fadhiga ka soo hadray loo qaybiyay nuqul ka mid ah heshiiska Soomaaliland kula gashay dawladda Imaaraadka in saldhig ay kaga sameysato magaalada Berbera iyo waxyaabaha la isdaafsan doono mudanayaalku abtirsada xisbiga mucaaradka wadani isla markaana ka tirsan aqalka wakiilada ayaa barbilow ku gacan saaray isla heshiiska waxana intaa ka dib si qurxoon u sii bilaabay jawigii gudaha golaha Saleeban Maxamuud Aadan shir gudoomiyihii fadhigan waxa uu sii hanbaqaaday fadhiga isagoo mudanayaasha u soo jeediyay إن عدق عن تاقل أقلين دونو إن الشيس كلمي المريو إيين لديدو عبان وغاضينا بقول إيا أفريا فرطا مدني أوكام إذا مدنياشي قوب توقع كو عن فرديقا أيا عدق لبيا دا مركي بقا عن تاوقو تاقي إلا ميل مريو عاو قلاضي كو تادين تي وحاو قلاضي بقول إيا فرطا إيا أفر وحاديني هل با ديري هل نوا كابوسي انا ما عوينين فيها سوكوان صحي تلفني العالي هنا ويروح لي mudanayal ka tirsan golaha wadayaashay guurtida isla markaana uu ka mid ah mudanaha ugu daadawayn labada aqal gole ee guurtida ee wakiilada Haaji Cabdi Kariin Hussein Haaji Cabdi Waraabe ayaa la hadlay warbaahinta waa qolodii horeys Imaaraadka xarankoodu hal jir فور كون هانجر أبشرنا السلام عليكم والله صاحبينا وصود وينينا وكلها نفسود وينينا دانكا كلانا إزمان عبد الله السحرديد عداني وزير كورفا فين تداقن كي وعيقلين تسمالي لان أنا فين كقود حكومة دا أيا ورفيديانكا كلها اللي حرون تقاسي مدحتو يد سمالي لان نساقو نبوغا دي تلابا دا إقادة مدنياش اللابا دا قل قولي إقورت دي وكلا دا أوم هاد نغيا labada gole ee jamhuuriyadda Soomaaliland golaha wakiilada iyo golaha guurtida jamhuuriyadda Soomaaliland oo si aqlabiyada oo aan runtii hore loo arag ku ansixiyay saldhiga Berbera oo ay ugu jirto faa'iidooyin fara badan maxaa ku dhahdaa qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waa maalin weyn waxa intaa kadib iyaguna dareenkooda cabray warbaahintana gudaha hargeysa kula hadlay gudoomiyaha aqalka wakiilada oo isaga laftirkiisu ka baxay fadhigii saaka iyo mudanayaal kale oo ku abtirsada xisbiga uu hoggaamiyo ee wadani fadhiga wada jirka codsiga madaxweynaha hukoomadu waxa ay heshiis baan keenayna wasiirka arrimaha dibadda wuxuu heshiis lama gelin waxa cadaaday warkii wasiirka arrimaha dibadda boroshuur baa la keenay bahayaan yar xayeysiiska ay ma aragtay hay'adaha yar waxay sii dukaamada iyo buweka weligay isma lahayn Soomaaliland oo maxay ahayd dawladdiisii aad barre dhulka jiijiiday
هدنا سومالي لانبا ايادو دول كيستي جيدي او اضياشا حسين اسماعيل ايو حل دبانا دي واتاي هبينكو مسيح حسبيقا دي قو دي اعيد ايا دنكي ساركتيان سودوي هجيز كستو حكومة دولة جرب شركات شاشية سيدو كلا دولة شاشية او منفعي كدح لكران برشادة سومالي لان عبدالناصر يوسف قدح كو حيجين كو حوغيها قود اهنا كو سماها حوغيها ايا ورفيديان كسيداو شاقي مركو كوباد رنتي وانو سودوينينا هشيس والبا او دالكان يدد كان ادان اه او رنتي انوسو چيدية دوندين انوسو چيدية ساحبتين ما ساحبي عصب يوم هو هاي حيل ونعكسنا العصب كحسب عدهان وانشود دويننا وانو تاجرنا هشيس كست أودل كان يدت كان يومدن رنتي دهرمر يبراره وهر سيدية وحنا سيدا سكودا كان جلي سمر كان عدا قلب يدك جد بي لبدا أقل قل أجرت ذي وكلا ده أو ذا كرا هشيس كحكومة دولة كشيد دل كإمارات كعربتها إكو أدنى سلي كملتري وفيصل محمد آدم فيصل في فتيفي عالمي جسمالي كيبل مجال درجيسة قار كم دعو المدين كاح الصوماليات ايا شعبك الصوماليات وحيقو باقين ان سلاات روبدونا اي اوغان معنى تقميستا اي فود دين اغوصو هايسو سودو واركان مقدشين اغوصو درورياهن هاشم آدن محمد كلنا يسوغي ماذان علماء الدين كاكوداقن مقالودة المقدشو ايا وحا اي دمان امد الصوماليات ميل والبا اي جوكتو اي اوغو باقين ان لوغر غارو دادك اباروهو سيدة بانا يوساميين waxa sidoo kale culimada diinku ay sheegeen in alle loo noqdo isla markaana laga baryo in uu dibka ka dulqaado umada muslimiinta gaar ahaan dadka abaarta ay saameysay sidoo kale waxa ay shacabka Soomaaliyeedna ugu baaqeen in ay qalbiyadooda isku furaan isla markaana ay iscaafiyaan qotol kiraam ujeedada kulanka guud ee culimada Soomaaliyeed halka maanta isku mid waxa waayay in aan isku bal aanunku maadaama mas'uuliyad culimada ay mas'uuliyad cala caatiqaha ay tahay in aan soo jeedno baaq باغاس او اه ان دمان امد الصوماليات ملك است اي جوغان مامور غوبيلاده اي حكومه ايو شعبك دمان ملك است اي جوغان امد الصوماليات وحدلك كجلسان اوغنهي دباتا عممتي سومالو وحي تيرادا اودوبي افاف اسلام ابارتوبان سند كان ابار اسلو ديهن ان دمان امد الصوماليات ملك است اي جوغان ان ان باغو جيدينو بغا صاح علمود اسلا غرتي كو ان الهي ان او توبه كاينه دمانتينا روح وليبا روح ان قلبك الله يسفره ان ليس مسامحه مركه لا توبه كاينه توبه شروط اي لهدهي صدق كواد وحا وا اقلاع الذنب ان ذميغا لا فوقو قفكي قف على كان عسجي سربا كو جرى او جوجيو dadka ka oo hoteelada la imaqaayadaha xeebaha degan oo laga cabanaayo oo meelaha qaar kood kulli ma ahayn munkaraadku ay ka jiraan laga dhaqaaqo oo gacmaha laga laabto oo wixii munkara la joojiyo meelaha khamriga lagu cabaayo in la xiro lana baabiyo een meelaha oo zekada oo marti ziminkan aan la bixinaynin dadka alla xaq oo siiyay hantida xuquuqda ku waajibtay oo zakada inay bixiyaan oo zakada in la bixiyo oo dadka masaakiinta ah oo xaq u leh la siiyo oo aan lagu xabisin in aan damaanteena iscaafino meelaha dagaaladu ka jiraan dalka kulliisa in laga joojiyo dhiiga muslimka daadintiisa oo xaqdarada lagu daadinayo cid kastoo dimbi gashay in ilaahna u doobo keento cidda ay dimbigaas ka gashanay ay ka xalilataa oo cafis ay weydiisataa dhanka kale culimada Soomaaliyeed waxa ay u soo jeediyeen dhamaan umada shacabka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah in maalinta khamiista oo taariikhdu ay ku beegan tahay 16 February in ay tahay maalin roobdoona isla markaana maalintaas ay isku naseexiyaan muddo hal saacna si isku mid ah alle gacmaha ugu taagtaan ugu dambeyntii waxa ay sheegeen in salaada roobdoonta ay ogaan dhamaan umada muslimiinta ah hadii roob la waayo in salaad istisqa la yiraahdo la tukado yaani salaada ayaa miftaah kullu khayra waana xiriirka uu ilaahay iy adoonkiisa iskula xireeraan marka culimadu waxay ku baaqayaan xiriirkaas in la xoojiyo waana xiriirka yaani umada muslimiinta ah iy adoonko dhanba yaani meeshaas yadu hagaago yaani wax walba ay hagaagayaan marka taas ayaan ku baaqayna salaadaas istisqaha ama roobdoonka oo la sheegay xilliga la qabanaayo luguna baaqayo ayadoo ay naseexo iyo tala soo jeedin iyo isu dhimrin ay tahay
إن مالنتا خميس تا إسوس عتادو إلى هنا جارسيو ملكستو أو صوماليا كمدا أو جيسك أفريكا داتك جوغا مسلمين تا علماء إيهو جامين أيان إن إلهي أي بريان أو صلاة داس لتوكدو مركا وقفكو مركو خير كوسو جيديو أما وكوشاو تان ما حمد دي لإسكو خلافة أي اللي هي جري أرنتان يا كدم بي يا وطي يا إسكالة وقعن تاقش إلهي قعن تلوو ذا تاقايو إلهي أمر يونسي وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم الداخرين إلهي وحوله إبريا أنا ذنك أقبله سداس أيان مركا استسقها إن مظالمة للسعلي يلي سعفي يلي سن حريصه قيبتني وقيبت أمي مسن قرمت كعبارها وحنا حيابها لو قرمنا أمد أقوه ريسانا إن إله هو ذا الحسوسيو روب كهالك على غير هذيو باقن علماء الصومالية داي سوجي دي سايا كسو آذية حل قار كمي دا قبلة دالك الصومالية كجر أبارو سبا أن أي أسامي سي دادك إيو حولها هاشم آذان محمد الصومالي كابل تي في مقالة دا مقدشو دادك كنول دقمدا بلعاد إي قبلة شبه لذا لحا أيا وحا أي كعبان أيان أبارو حوغن أو صوفوت ساري سيدا وركاين وغفا فاهيني سوريهن كين عمر مكران degmada balcad ee gobolka shabeelada dhexe waa magaalada labaad ee ugu weyn gobolkaasi dadka ku nool waxay yihiin kuwa beeraley iyo xoolo dhaqata waxana si daran u saameeyay abaarta ka jirta guud ahaan Soomaaliya saameen xoogan ayaa waxay ku yeelatay dadka iyo dunyada ku nool degmadaasi iyo sidoo kale in ka badan 80 tuulo oo hoos yimaada degmada balcad wabiga ayaa waxa uu yahay mid biyo la'aan ah taas oo saameenta ugu daran ay ku yeelatay dadka xoolo dhaqatada iyo sidoo kale kuwa beeraleyda ah halkan aan taaganahay waa suuqii weynaa ee degmada balcad oo hore looga bartay in lagu soo bandhigo qudaar aad u badan laakiin maanta waa ay ka bedelan tahay jawigii hore sababtoo ah waxa saameeyay abaarta ka jirta gobolka shabeelada dhexe abaarta saameynta ay ku leedahay dadka ku nool degmada balcad iyo sidoo kale xoolaha ayaa waxa laga dareemayaa markii aad aragto ma jirto cagaar ee daaqan xoolaha jooga degmada balcad iyo hareeraheeda qaar ka mid ah dadka ku nool degmada balcad gaar ahaan kuwa ka ganacsada qudaarta ayaa waxa ay ka warbixiyeen saameynta ay ku yeelata abaarta wallaahi macaan qudaarta barigoor waa fiicnaan jirta laakiin hadda ma jirto taas wabigiyaa ba qureyb ha biyahan qudaarta arkays waxaa lagu dhaamiyaa bajaaj waxaa lagu qaadaa muxuu haytay biyo aa lagu waraabiyaa saasaan hadda ku helnaa anaka ha markii sidee u sameysay wallaahi si fiican ay u sameysay aad iyo aad qudaar malahan dadku waa ku noola ilmaan ku korsan jirna hadda wixii dhan malaha beerii iyo dalagii aan waxbay ku oolin maanta dhibaatadaas ayaa taagan degmada balcad ilaahay waxay u sameysay si aan caadi ahayn oo ilaahay baa maartay aafadaas bixin kara abaartaas ilaahay baana ka sugeynaa madar qeyr qaba gudoomiyaha degmada balcad ee gobolka shabeelada dhexe maxamuud maxamed sani oo la hadlay TV ga Somali Cable ayaa waxa uu ka warbixiyay saameynta ay ku leedahay dadka ku nool degmada Balcad abaarta ka jirta gobolkani gudoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeelada Dhexe Maxamuud Maxamed Sani ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in tuulooyinka hoos yimaada degmada Balcad ee in ka badan 80 tuulo gaaraya inay ku soo barakeen dadka yimid deegaano kale oo abaartu ay saameysay waxa uu codsaday in dadkan lala soo gaaro gargaar bil'aadnimo marka 84 iyo 4 tuulo way kala daran yihiin laakiin dhamaanba waxa saameysay abaarta iyo dhibaatooyinka jirta saameysay degmada Balcad ee qaasa guud ahaan gobolka Shabeelada Dhexe waxaad moodaa roobabka yar ka hayo deerta deen inay iyada ugu roonayd markii loo fiiriyo wadanka qaybihiisa kala duwan marka awoodka tan weyna ku soo muxuu ahay dabeeshatay oo uu soo raacday marka gobollo kala duwan ay isugu yimideen dad kale oo dadyo kala duwan ay isugu yimideen marka Soomaalida maamahadeed ahayd arrimo geedmo kuris ayaa haysato dibkii ugu daran hadda oo jira wax waaya xoolihii meel ay dadka soo la soo guuray uu noqdaana kama dambeeyso meeshii ka soo guureen waa meeshii ka soo guureen meeshii hadda la joogana dib ay ku maheesaan cunno iyo cabitaan ba ku maheesaan inta badan abaarta ayaa waxay saameysay dadka ku nool gobollada dalka Soomaaliya keen Umar Makaran Somali Cable
مناسبه حلك كل وريج أي حجيها عصوب الجبل كمرد الشاح أيها وحى القوقب تمجال هذا هرجيسة سدوا كان نقص صدر وريها نعدروس برشيا مناسبه دنيا حلك كل كل وريج أيه حجيه هري الجبل كمرد الشاح حمسة عيسى عبدي أي حجيها عصوب الجبل كمرد الشاح محمد عبدي أيها وحى مناسبه داسك قيب قري وزير الدولة وزارة بيها مهدي عثمان بوري صلاح الدين أضيال مسؤولين يدما شغالها كاول قلا حفيز كقدوميها قبل كمرودي تشاه وحا هذا الكقوب تايسك الضباقات هاي صلاح الدين تي مسؤولين تي يشغالي مدشح الوريتشين تاكو سغنا يقونا سبوتي حقايي هوري سونا دوي حقايا عصب مرون مالو شغينين قد دي دعوقاشان كمديك لك شغيني سي كسي سيو بندرزي كوري سي ادنو ذا شغيني ادنوها قرلا إلهي وحنا كبرنا كذبنا وسديس لنا ورش غني يستغنوا وسلاسلوا كلام شغالي سلطان غي يابا gesto dala bada xogaya xilka la kala wareegaya ayaa iyaguna inta ay madashu socotay ka hadlay waxaan balan qaadayaa inaan xilka u gudan doono si ay xilkasnimo ku dheertahay dabar adeeg ay ku dheertahay ay ku dheertahay muwaadinimo waayo aragnimo aqoon xeel dheer karti hufnaan 24 saacna waxa shaqeyn doona qaraa gobolka waxaan kula dirtaarmayaa sidii aad ila shaqeeyseen iyo si ka wanaagsan aad ula shaqeeyaan xogaya cusubna waxaan kula dirtaarmayaa shaqaalaha aad isku dhageysan oo runtii aad soo wadid bara saabka gobolka maroodi jeex abdullahi jibriil gaaxnuug iyo wasiir dawladda wasaaradda biyaha mahdi ismaan buuri oo iyaguna madash hadalka iska daba qaatay ay waxay si wada jir ah u sabootiyeen xogayaa hore ee gobolka maroodi jeex iyaguna soo dhaweeyay xogayaa cusub dawladdu way noqoshay shicibkeenii baynu dhex joognaa ayagaynu madax u nahay ayagaynu madax ku nahay madaxweynuhuna wuu inagu aaminay xilka laynoo dhiibayba allah inagu aasturo sida uu qiraayo inuu lix sanadood iyo bad dhawaad ama lix sanadood iyo afar bilood uu xogayaha fulinta gobolka ahaa xamse runtii xukuumaddu way abaalmarisay munaasibadani ayaa gunaanadkiina waxaa si rasmi ah gudoomiyaha gobolka maroodi jeex uu xilalkii ugu kala wareejiyay labadaasi xogaye iyadoona isla goobta abaalmarinta lagu gudoonsiiyay xogayahii hore iyo gudoomiyaha degmada Faraweyne waa Jiruus Cabdilla Ismaaciil Beershiya telefishanka caalamiga ee Somali Cable halkii wafdi uu hoggaaminayo wakiilka qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray magaalada Kismaayo sida warkaan ugu soo diray wariyeena Saabir Cabdiqaadir Warsame waftigan ballaran oo uu hoggaaminayay wakiilka gaarka ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya isla markaana uu qayb ka ahaa wakiilka midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya Francisca Mendiera ayaa soo gaaray magaalada tani Kismaayo ee xarunta gobolka Jibada Hoose waftigan ayaa waxa magaalada Kismaayo si diiran ugu soo dhaweeyay madaxweynaha Jubaland soo dhaweynta kadib ayaa waxa waftigan loo soo gudbiyay aqalka madaxtooyada ee maamulka Jubaland halka oo kulamo ay saxaafadu dib u joog ka ahayd kula yeesheen madaxweynaha Jubaland kulamada oo saacado qaatay ayaa markii uu soo idlaaday waxa warbaahinta la hadlay madaxweynaha Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe waxaana madaxweynuhu sheegay in ay wakiilada ka wada hadleen aniga guud ee Jubaland xoreynta deegaanada ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab la shaqeynta dawladda cusub ee madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale xaaladda guud ee dalka waxaana madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed oo bogaadiyay qaabkii ay u dhacday doorashada dalka isla markaana uu ku guuleystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya kaaliyaha hay'adaha qaramada midoobay arrimaha xuquuqul insaanka iyo wakiilka midowga Afrika maanta halkan nagu soo booqday فعلا markii hore ka hambalyeeyay doorashadii dhacday Soomaaliya 8 February oo si nabad ah ku dhacday iyo arrimo badan oo la xiriira xuquuqda bini'aadamnimada arrinta hawlgalka ciidamada AMISOM iyo operation la qaaday la Jubba Corridor iyo xoreynta deegaanada arrimaha horumarinta bulshada iyo guud ahaan bal xaaladda Soomaaliya iyo wajiga cusub ee gelayso isbeddelkeeda waxaan isleena guud ahaan waan isla afgaranay inta badan qodobadii aan ka wada hadalay waxaan isleeyahay waxay ahaayeen qodobo midho dhal ah ee wax badanna kusoo kordhin karaya annagoo u wada hambalyeynay madaxweynaha cusub
إسلامنا الشيء إنما دحينا عصمة دي إنترنشنال كوميونيتي أين أولش قاين السرعة دبت هي سومالي كذا بدل الشعب سومالي القوانين واحد بدل هاسو العيا شيء مهم كنا هاي إلا لش قاية وحقو بدل إلا لش قاية هاي أمني إلا لش قاية هرمارنت ده سكورة تي اللي هني واحد بدل الله حقيقي كلام ما شرو هاد بان إن شاء الله سلاف كنا وحنا رجينيها إنه بلغادي إنه بلغادي إنه فلين دونا أنا فلين دونا حقيا جود يا قرمة ميدوبي أو قابل سن عرمها سوماليا ميتشل كيتن أيادن كيسة شيء جاي وحيا بها أي كود هاللين مدحونها جبلان and we hope that this will result in collective efforts to resolve many of the challenges we are facing and these include security responding to the drought and preventing a famine and strengthening institutional capacity. We've also been talking about the partnership between the UN, the African Union and the Jubaland authorities, as well as some of the things that we can try and achieve together in the coming months with the new president in Mogadishu, as well as how we work together to contain the threat from Al-Shabaab here in Jubaland. Dambeynti wakiilka midowga Afrika oo qaabilsan Soomaaliya, Mr. Francisco Mendiera ayaa hadal kooban qaatay. Enthusiasm and determination and a very very clear view of where he wants to go. And what he said and what AMISOM stands for, they are just in tune with each other. We know that there is a lot of things to do in this country and in Jubaland, but we have identified together that security is the number one priority. Sabir Abdul Qadir Rasim Sabir Honesty Television ka caalamiga Somali Cable magaalada Kismaayo warbixin ka hadlaysa guushii doorashada Soomaaliya uu ka gaaray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo waliba caqabadaha ka hor imaan kara ayaa TV ga Somali Cable Studios ee magaalada Nairobi waxa idin diyaariyay anoo ka wasir Cabdinuur Aadan iyo waliba Cabdu Qadir Jijile waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay magaca Ilaahay inaan xilkayga u gudanayo inaan xilkayga u gudanayo si daacad ah si daacad ah oo danta dadka oo danta dalka dadka iyo diinta ku jirto dadka iyo diinta ku jirto dhowrana dastuurka qaranka dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u yaala iyo shuruucda kale ee dalka u yaala Sideeda Febraayo 2017 waa maalin u calaamaysan hanaanka dimuqraadiyadda Soomaaliyeed dareenka shacabka Soomaaliyeed waayo waa markii ugu horeysay oo 2017 sano kadib uu dalka Soomaaliya ku guuleystay inuu helo madaxweynaha ista taageero iyo ribitaan shacab oo xoog badan sida darteed madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu waxa horyaala gudashada waajibaad qaran oo adag badii dadweynaha Soomaaliyeed waxay ka filayeen maamulkiisa siyaasadeed oo muddo lix bilood ah oo ku kasbaday raaligelinta muwaadiniin Soomaaliyeed kuna sameeyay waxqabad taabagalay xilligu uu ra'iisul wasaaraha dawladdi ku meel gaarka ahayd ahaa hadaba madaxweyne Farmaajo maanta waxa horyaala 4 sano iyo xilka mas'uuliyadda ugu sareysa dalka oo ah inuu yahay madaxweynaha laga dhowraya ka shaqeynta amni taam ah horumar taabagalay iyo midnimo Soomaaliyeed dad badan waxa ay leeyihiin waa bilow wanaagsan sida uu madaxweynaha cusub Farmaajo uu u abaaray anbaqaadkiisa hoggaamineed waayo waxa wada tashiyo badan oo muhiim ah isla markaasna la xiriira wada shaqeyn qaran oo la yeeshay dhammaan musharaxiinta xilka madaxweynaha akula tartamaysay sidoo kale madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalalka wakiilada caalamka iyo waliba abeesha caalamka xubno ka mid ah oo dhammaantood uu ka qayb galiyay talabixinta iyo waliba habka wada shaqeynta siyaasadeed ee dhexmari doonta Farmaajo waa madaxweyne haysta jacaylka dadkiisa waxa uuna kaga faa'iideysan kara dawlad ahaan in uu helo wada shaqeynta shacabka oo dhameystiran taasi oo ayna helin badi madaxdii uga horeysay hoggaanka qaranka dhinaca kale waa masuul la saaxiiba shacabkiisa guud ahaan waxayna u sahlaysaa in uu noqdo xog ogaal si dhaba uga jawaabo baahiyaha bulshada oo ay dhici jirtay in raggii isaga ka horeeyay ayna ka warheynin Si uu madaxweynaha cusub uu guuleysto rajada shacabka isla markaana uu sameeyo siyaasad wanaagsan oo ku dhisan xidhiidh iyo iskaashi caalami ah waxa muhiim ah in madaxweynuhu si haboon uga soo fikiro hanaanka dhismaha xukuumadiisa sida badil aaminsan yahay qaab dhismeedka xukuumadda ayaa furo noqon karta
إن دولة فرماجة إيكا دوالاتو إهملة الشعبكا بيش عالم كواكالين مهيم واه دولة نمدة صوماليا هدنا وامدك قيب قلين تيدو باهن إلا حكيمة يسي أي دولة صوماليا يلا تميعني يأود دولة نمو بحدا سيلا ميدا هو إن دلالك درسكا أها أي حكومة فرماجة ليلة علاقات سياسيات أولا ميدا كوا أي دلالك دون ذياشين لكن وإن أي كفي جيغناتو فرقلين تدبان يتنطوسكا أها أي عريا منيسا هروس عودكا دولة نمدة صوماليا يقاريستا مستقبل وعن أو يهانتيان أمدة صوماليا arrimahaasi iyo kuwa badan oo la mid ah waxa ay ka mid yihiin sababta guusha maxamed abdullahi farmaajo madaxweynaha cusub looga dabaldegay dhamaan qaybaha dalka soomaaliya xitaa qaxootiga soomaalida ah ee kala jooga dunida ay ugu damaashadeen guushiisa dalal badan oo ay ku nool yihiin soomaali far badan sida kenya koonfur afrika uganda zambia turki usa ingiriiska hindiya pakistan jarmal iyo wali wadamo badan oo caalamka ka mid ah si weyn looga dareemay guushiisa isla markaasna loogu dabaldegay madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo iyadoona dadkaasi ay u direen dhamaantood duco iyo waliba hambalyo ay isku raacinayeen madaxweynaha cusub kama marna in mahadcelin iyo bogaadin uu hantiyay madaxweynihii isaga ka horeeyay ee aan wali xilka wareejin xasan sheekh maxamuud uu yahay hoggaamiye soo qabtay shaqooyin badan oo muhiim ah isla markaasna si karaamo leh ugu tanaasulay tartankii doorashada wareegii saddexaad oo uu la yeelan lahaa madaxweynaha guusha hantiyay ee maxamed abdullahi farmaajo waxaan rabaa inaan halkan uga hambalyeeyo walaalkay maxamed من فرماجو أو نقول يا مدعوينا جمهورية فدرالك الصومالية محمد عبد الله فرماجو وحن لها هنبليو علي شباب او كميد اعا قبضها اقوى وين اقودها دالك كجرى وحا مهيم ان دولة فرماجة ايكي يالات سياسات عد عمر والبالغو قوت من ايو دانها قود اقر النمدة صوماليا هدي اي سورة قلتها ان لا دقال ما علي شباب وحا كوناكسا ان لا وضح الله وايو مر والبعد مشاذي داوة وحا اسو قاريا دالين يرادة صوماليا هدوا هميلا ذا اي رجد شعبك صوماليا دايا او مقضى kuwa hantiyay dawlad wanaagsan xogayaa xuquuqul insaanka ee xisbiga u cud ayaa meel adag waxa uu ka istaagay mar uu TV ga Somali Cable wareysi siinayay saldhig military oo dawladda Imaaraadka ay ka dhisanayso deegaanka Somaliland sidoo warkaan noogu soo diray wariyaha Jaama Hussein Jaama xogayaa xuquuqul insaanka xisbiga cadaalad iyo daryeelka u cud Umar Daahir Cilmi oo wareysi khaas ah maanta siinayay telefishinka caalamiga Somali Cable ayaa ka hadlay saldhiga military ee laga hirgelinay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil isla markaana maanta ayaan sixiyeen labada aqal gole ee guurtida iyo wakiilada Somaliland xogeye Umar Daahir Cilmi oo hadalkiisa sii wato waxa uu markale ka digay khataraha uu keeni karo saldhiga military iyo dibaatooyinka ku wajahan uu horseedi karo Somaliland iyo guud ahaanba geeska Afrika arintaasi waa in aad looga taxadaro waa in la eego dhibaatooyinka iyo faa'iidooyinka wax ku jira waxaan ogeyn saldhiga Berbera ee saldhiga military in kan mid la mid ah laga sameeyay Djibouti inkastoo Djibouti ay tahay dowlad la ictiraafsan yahay innagana lagu aqoonsan yahay gobollo ka mid ah Soomaaliya Djibouti markii ay Imaaraadku kaga duulay Yemen ayay maaragtay iskarta sawirka siyaasadda Soomaaliland waxay ku taalaa marinbiyood muhiim ah oo dhinaca waqooyi kaga xiran badweynta Hindiya iyo wadamada bariga ee Aasiya dhinaca koonfurna Kanaal Suezki iyo Carab Peninsula ilaa Mediterranean ilaa Pacific marka meel muhiim ah inuu nala marka waa in aad looga taxadaro oo la eego dhibaatooyinka dhaqan-dhaqaale iyo midka siyaasadeed iyo midka military ee nagu leeyahay in la eego weeyii siyaasadeed waxaan aad iyo aad u yaabanahay wasiirka madaxtooyada oo halkan uga yeeranayay ammaan darro iyo xoojin baan iska celinayaa waxay noo keenayaa xoojinta maxay naga dhexeeyay haddaan adigu noogu yeelin
waxay arrinkaasi mid muhiima maaha wax macquula maaha inaad nabadgelyodarka ka abuurto mandaqadan arrintaasoo saameyn weyn ku yeelanaysaa gobolka geeska afrikaoo dhan. Si kastaba ahaatee saldhigga milatari ee laga hirgelinayay magaalada Berbera ayaa ahaa mid maalmihii ugu dambeeyey si aad looga hadlay dalka gudihiisa iyo dibadiisaba. Jaamac Xuseen Jaamac Dudde, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland. Hay'adda qaxootiga UNCR iyo dowladda Kenya ayaa iska kaashanaya dhismaha suuq dhawaantan ku gubtay xiriyaha qaxootiga xagar dheer. Sida warka aan ugu faahfaahinayo wariyaheena Maxamuud Aweys Maxamuud Daad. Dayactirkani ballaaran lagu sameeyay suuqii dhawaan saameenta ku yeeshay dabkii ay soo dhaafnay usbuucyada ayaa waxa hawladda dayactir ku sameeyayaan hay'adda qaxootiga UNHCR iyo dowladda Kenya kaasoo ay ka qayb qaadanayaan dhisitaanka suuqani. Haddaba ganacsatada ku nool suuqan weyn ee xerada xagar dheera ayaa si weyn u soo dhaweeyeen hawlada dayactireedkan lagu sameeyay suuqii saameenta ku yeeshay dabkii usbuucyadeena soo dhaafnay ka dhacay suuqani. Kadanta yar ilaa ma horto waxa hayo anaga waxaan hayna malaayo kalmaanay waxa ma dhaana anaga masuul maanaay qaxootiga uu maan masuul garay suuqooda uu maan masuul garay moogi dad hadda xantay haysta maneen waa gubal si ay ayay waxaan u heli karno hay'adaha iyo dawladda oo gacan waxaan u fiisana qadsoon fiisana ina gurigeega jidka u maro maadaama aan arkay dadka dhibka ku dhacay ganacsiga dhibka ku dhacay iyo suuqa maadaama aan arkay jidnu ugu soo toosay anoo gudoomiyaha suuqa waxaan saxay inaan gurigeega la burburiyo jid si uu sameeyo maxay ahayd dadweynaha ugu calma qaataan saasaan ku beelayaani waana saxay qorshaha dhabta noogu yaalla waxaa weeye in wadooyinka aan bixinno aanan ogolaanin mar dambo in wada la digo oo wadooyinka la xiro inaanan ogolaanin in korontooyinka macbilka ah oo guryaha jiinkadaha iyo geedaha lagu xirana waa inaan ka mamnuucnaa dadka wadada digayna inaan macnaha u sameyno meelo qaas ah oo ay ku ganacsadaan ayaa nooga qorshaysan oo macnaha nagu noqotay dhibaato aad u weyn. Dadkii wadooyinkii bay degeen, ninkii dukaan lahaa wadadii buu ku soo durkay, ninkii aan boos lahaynna wadadii buu dhex tegay. Marka waxay noqotay ma aragtay arrin adag markii dabka uu dhaco in dabka la gaari waayo ciyow. Mid kale caawimaad badan baan yaan dirsanay oo qaayli badan baan dirsanay insha Allah. Waxaan filaynaa in caawimaad aan helno. Mid kale maadaama dadka qaarkood waxay kala baxeen dukaankoodii maalin, marka dukaamadan jingooyin bay u badnaayeen, dukaamo jingooyin laga dhisay, UNHCR iyo qolooyinka kale ma aragtay la hal wadaago. Waxaan ka codsanay in caawimaad oo dhanka dhismaha ay ku saacideeyaan dadkii wax soo gaaray, taasna insha Allah talaadadan ogaanayna. Si kastaba ha ahaatee, maahan markii ugu horreysay dowladda Kenya iyo hay'adda qaxootiga UNHCR ka qayb qaadanayaan dhisitaanka suuqii saameynta ku yeeshay dabka, iyadoo sidoo kalena ganacsatada ay si weyn u soo dhaweeyeen. Waa Maxamuud Aweys Maxamuud Daad, TV ga Somali Cable, xiriyaha qaxootiga dhadhaab Kenya. Wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Somaliland ayaa si wada jira waxa u soo dhaweeyeen heshiiska ku saabsan saldhigga militariga ee dowladda Imaaraadka Carabta ay ka dhisanayso Somaliland. Sida warbixinta warka ay noogu faahfaahinayo wariyaheena Maxamed Cali Dhuux. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, hagaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo ooqaafta, maamulka gobolka iyo degmada Berbera, iyo badiba isuduwayaasha laamaha dowladda ee ka howlgala xarunta gobolka Saaxil, iyo maareeyaha guud ee degmada Berbera ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen xarunta gobolka Saaxil. Waxay si isku mid ah u taageereen oo soo dhaweeyeen saldhigga militariga la sheegay in xukuumadda Soomaaliland dalka Imaaraadka Carabta ka siisay xarunta gobolka Saaxil, gaar ahaan airportka magaalada Berbera iyo goobaha hambalyeeyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo labada gola qaran. Waxaana ka mid ah hadalladoodii ayay inaga ku hadlaynaa afka mas-uuliyadda aynu qarankan u hayno ee inaanu si buuxda u taageerno saldhigga magaalada Berbera laga siinay ciidamada Imaaraadka. Maanta annagoo ah mas-uuliyiintii gobolka iyo qarankaba ee gobolkan ka soo jeeday, waxa aanu halka kan cod mideysan ku taageeraynaa arrinta meelmarinta saldhigga ciidanka Imaaraadka ee Berbera
run ahaantii oo aanu aragno inuu yahay waxtar aad u qiimo badan oo jamhuuriyadda Soomaaliland u soo kordhay oo aanu aragno in maxaa aqoonsi dadban oo waddankani uu helay inaga dowlad ma garanaysaa aan la aqoonsanayn ahna way u baahanahay waayo waxa ku xiran madaxdan ma garanaysaa aynu ku noolahay haday noqon lahayd Suweeska kanaalka iyo haday noqon lahayd gacanka carabta oo ay ka socdaan hawlo fara badan oo dhaqaalaheenu 499 uu ku xiran yahay ganacsigeenu ku xiran yahay haddii ay noqon lahayd xagga xoolaha iyo haddii ay noqon lahayd alaabta inooga timaada mandaqadan ma garanaysaa haddii khaliishka runtii markaa way u baahan tahay in aynu isweydaarsano xagga ganacsiga waxaan soo dhaweynaynaa labada aqal baarlamaanka iyo guursida go'aanka saxa ah ee qaateen haddaan nahay gobolka saaxil waxaan soo dhaweynaynaa sanseen calaamuruddin iyo awoodiin marka hore ilaahay baa mahadle marka labaad maantaana xaggayga maalin weyn waxa madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland uu gartay waxa ay labada gola qaran ay garteen ayuu mid dadka reer saaxiibada reer berberna ay garteen intaasina ku dhan tahay annaga farxad weyn bay noo tahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland halkan hambaryo gaar aan uga direynaa labada golaha golaha guursiga golaha baarlamaankana aad baan uga direynaa shacabiga weynaha reer Soomaaliland waxaan leenahay hambal iyo hambal iyo maanta waxaanu siinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo maanta arrintan taariikhiga aynu xafladeynayna ee kumanaanka sano soo socda ku xardhanaan doonta taariikhda Soomaaliland go'aamiyay inuu maanta horgeeyo baarlamaanka waxaanu mar labaad iyagana u mahadnaqaynaa labada aqal ee baarlamaanka oo gartay go'aankaas horumarka uu leeyahay horta marka hore hambalyo u direynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland heshiiska taariikhiga ah ee uu galay ee waxtar kale ee aan rajaynayno inuu insha Allahu ka dhaliyo midho dhal fiican u sameeyo maxaa laga faa'iidayaa waxaan maanta halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee markasta horumarka dalka jecel talaabo wax ku oolana qaaday ilaa intuu maamulka dalka hayay haddii horumar noqoto iyo haddii wadamada caalamka uu xilil ka soo jeexayba waxaan kaloo halkan hambalyo uga dirayaa golayaasha qaranka ee guurta iyo wakiilada ee markasta la garab taagan horumarka uu madaxweynuhu dalka u la yimaado isagoo madaxweynuhuna sidii sharciga ahayd horkeena golayaasha qaranka maxamed cali nuux telefishinka caalamiga soomaali cable tv magaalada berbera mid ka mid ah hay-adaha deeqda bixiyaha ayaa waxa ay soo bandhigeen lacag ay ugu talagaleen hay-adaha arrimaha bulshada ee gobolka Minnesota ee Soomaalidu ay degto sida warbixinta warka ay nagu faahfaahinayo wariyaheena Shire Galbeete hay-adda Youth Press ayaa iyadu shuruuc qabatay ururada u adeega bulshada Soomaaliyeed hay-addaas oo soo bandhigtay hanti dhan $700,000 ka Mareykanka loogu talagalay sidii loogu caawin lahaa ururada u adeega bulshada iyo dhalinyarada loogu horumarin lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed madaxa hay-addaasi Marwo Wakiya Weha oo arrintaasi ka hadlaysay waxa erayadeedii ka mid ahaa In 2017 100% of the funds is made possible by funding from state legislators in 2016 through the Minnesota Department of Economic and Employment Development, DEED, which is aligned with our values rooted in positive youth development and racial equity. I feel I should point out the mission of Youth Price is to champion learning beyond the classroom. madaxa hay-adda Youth Press Mrs. Wakiya Weha ayaa cadeysay in dhaqaalahani uu ka yimid gobolka Minnesota amba State of Minnesota ee aanu ka imaanin CVE. We do so we see youth as a and the engagement that we do with youth as positive youth engagement. So some of the questions that we're talking about criminalizing or marginalizing communities, that's not what we do here. We really focus on positive youth development in all the all programs that we do. Mas'uuliyiinta halka ka hadlayna waxa kamid aha Mr. Rudy Giuliano oo isagu kamid ah madaxda sarsare ee hay'adda Youth Price. We try to have a conflict-free decision-making process. What I mean by conflict-free is means people who are reviewing the applications don't serve on the board of the organization, they're not paid by the organization.
and they really don't have any financial relationship with the organization. There may be a site visit. We also, as Youth Prize, we have a board of directors that includes people from the community, a very diverse board of directors with youth as well as adults on it, who really guide the vision and Youth Prize, but also hold us accountable for making right decisions. So me as a staff person, I submit these recommendations to the board. I don't make decisions about funding. Our board does. So ugu dambeyntii ururada uu adeega bulshada Soomaaliyeed ee iyagu ku nool gobolka Minnesota ayaa halkaasii idil ahaantoodba xafladaasi ama shirkaasi ka soo qayb galay shira warsame galbeeyte telefishinka Somali Cable State of Minnesota gudahan daawad iyo intaas ayaan ku soo gabagabeeyayna warka TV ga Somali Cable oo kaga imanaya xarunta TV ga ee magaalada Nairobi warkana waxaan la socodsinaysaan oo Kowsar Cabdinuur Aadan intaan warka mid lamada ku kulmi doono waxaan kaga tagnaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh